waxaa dawladda federaalka Soomaaliya ay shacabka la wadaagaysaa faahfaahin ku saabsan xeerkan muhiimka ah. Ujeeddada laga leeyahay xeerkan ayaa ah in la iswaafajiyo xaqqa dastuuriga ah ee bulshada caasimadu u leedahay xasilooni iyo nabad ay u helaan naftooda. Saasi darteed waxaan halkan idinkula wadaagaynaa nuxurka xeerkan oo u dhigan sidan soo socota. 1. Waxaa reeban oo la mamnuucay in magaalada dhexda dhexdeeda lagu wato hubka culus sida gaadiidka ciidanka ee qori ku xiran yahay B qoriga sabanka ama baasuuke R B G C qoriga dabajeexa B K M 2. Waxaa la mamnuucay in cid aan dawladda ahayni keensato hub gaadiid ciidan siiba gaadiidka loo yaqaan Cabdibilaha iyo dirayska ciidanka 3. Gaadiidkan iyo hubkan la mamnuucay waxaa magaalada lagu dhex wadan karaa oo kaliya marka ay adeegsanayaan ciidan hawlgal idman ku jira 4. Dhammaan hubka iyo gaadiidka ciidan ee la qabto iyadoo aan ruqsad loo haysan ama xadgudub ku ah xeerkan waa lala wareegayaa waxaanu noqonayaa hanti dawladeed 5. Diiwaangelinta iyo bixinta ruqsadda ilaalada waxaa u xilsaaran wasaaradda amniga gudaha 6. Waxaa reeban cid aan ahayn ciidamada u xil saaran sugidda amniga caasimadda in hub aan ruqsad lahayn ay magaalada ku dhex wataan 7. Ciidamada ilaalada ee haysta ruqsadda marka ay shaqada ku jiraan waa inay wataan labiska ciidanka ay ka tirsan yihiin 8. Ciidamada sugaya amniga bara ilaaleedka checkpoints-yada waa inay u turaan bulshada adeegsanaysa wadooyinka si wanaagsanna ula dhaqmaan sidoo kalena ay mas-uuliyiinta wadooyinka adeegsanaya siiyaan tixgelintooda iyo mudnaantooda 9. Mas-uuliyiinta iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee wadooyinka adeegsanaya waa inay u hoggaansamaan ayna dhowraan fariinta iyo tilmaamaha ciidamada sugaya amniga caasimadda isla markaana ay u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda shaqo 10. Ciidamada haysta ruqsadda waxaa la farayaa in ay wadooyinka u adeegsadaan si waafaqsan sharciga nabadgelyada wadooyinka 11. Dhammaan hubka fudud ee loogu talagalay ilaalada madaxda difaaca nafta iyo hantida sida bistooladaha noocyadooda kala duwan qoriga AK-47 iyo qoryaha noociisa ahba waa in la diiwaangeliya 12. Waxaa reeban in hub lagu dhex rido magaalada xilli kasta oo ay tahay haddii ay jirto dabrid tijaabo hubka ah waa in ciidanku ay bixiyaan ogeysiin saacada ka hor 13. Cid kasta oo ku xadgudubta qodobada xeerkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida 14. Wasaaradda amniga gudaha waxay soo saaraysaa markii loo baahdo habraac faahfaahinaya arrimaha kor ku xusan ee qodobada xeerkan xeerkan wuxuu dhaqan galay 6 bisha Abriil 2023 markii ay ansixiyeen golaha wasiirada waxaa la farayaa dhammaan hay'adaha ku shaqada leh mas-uuliyiinta iyo shacabku inay u hoggaansamaan wixii laga bilaabo maalintii la ansixiyay ilaa hadda sharcigu waa dhaqangal waxaana u xilsaaran inay dhaqangeliyaan hay'adaha dawladda xeerka xakamaynta hubka caasimadda iyadoo laga ambaqaaday go'aankii golaha wasiirada ee soo baxay 6 bisha Abriil 2023 ee xeerka xakamaynta hubka caasimadda waxaa dawladda federaalka Soomaaliya ay shacabka la wadaagaysaa faahfaahin ku saabsan xeerkan muhiimka ah ujeeddada laga leeyahay xeerkan ayaa ah in la iswaafajiyo xaqqa dastuuriga ah ee bulshada caasimadu u leedahay xasilooni iyo nabad ay u helaan naftooda saasi darteed waxaan halkan idinkula wadaagaynaa nuxurka xeerkan oo u dhigan sidan soo socota 1. Waxaa reeban oo la mamnuucay in magaalada dhexdeeda lagu wato hubka culus sida
جديد كعيدن ك قري كهرين يهاي ب قري السبن ك أما باسوك R B G C قري الدبتشة B K M لبا وحال ممنوعي إن عيد عن دولة أهيني كان ستهب جديد عيدن سيب الجديد كلوي غن عبد بلها يدريس كعيدن ك صدح جديد كان يهوب كان لممنوعي وحا مجالا لغو لحو دان كرا او كليا مركا يادئك سانيان عيدان هولغل ادمن كجيرا افر رمان هوبك ايه قاديدك عيدان ايه لقبتو يدو عن رقصد لو هايسان اما حد قدبكو احير كان والا لو ريجي ياه وحانو نقونا ياه انتي دولدين شان ديواجلين تا ايه بحين تا رقصد الالا دا وحا اوحل سارا وزارة دا امنيق قدها لح waxaa reeban cid aan ahayn ciidamada u xil saaran sugida amniga caasimada in hub aan ruqsad lahayn ay magaalada ku dhex wataan 7 ciidamada ilaalada ee haysta ruqsadda marka ay shaqada ku jiraan waa inay wataan labiska ciidanka ay ka tirsan yihiin 8 ciidamada sugaya amniga bar ilaaleedka checkpoints-yada waa inay u turaan bulshada adeegsanaysa wadooyinka si wanaagsan ula dhaqmaan sidoo kale ay mas'uuliyiinta wadooyinka adeegsanaya siiyaan tixgelintooda iyo mudnaantooda 9 mas'uuliyiinta iyo dhammaan bulshada qaybaha kala duwan ee wadooyinka adeegsanaya waa inay u hoggaansamaan ayna dhowraan fariinta iyo tilmaamaha ciidamada sugaya amniga caasimada isla markaana ay u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda shaqo toban ciidamada haysta ruqsadda waxaa la farayaa in ay wadooyinka u adeegsadaan si waafaqsan sharciga nabadgelyada wadooyinka 11 dhammaan hubka fudud ee loogu talagalay ilaalada madaxda difaaca nafta iyo hantida sida bistooladaha noocyadooda kala duwan qoriga AK-47 iyo qoryaha noociisa ahba waa in la diiwaan geliyaa 12 waxaa reeban in hub lagu dhex rido magaalada xilli kasta oo ay tahay hadii ay jirto dabrid tijaabo hubka ah waa in ciidanku ay bixiyaan ogeysiin saacada ka hor 13 cid kasta oo ku xad gudubta qodobada xeerkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida 14 wasaaradda amniga gudaha waxay soo saaraysaa markii loo baahdo habraac faahfaahinaya arrimaha kor ku xusan ee qodobada xeerkan. Xeerkan wuxuu dhaqan galay 6 bisha Abriil 2023 markii ay ansixiyeen golaha wasiirada. Waxaa la farayaa dhammaan hay'adaha ku shaqada leh mas'uuliyiinta iyo shacabku inay u hoggaansamaan. Markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaanka fiiq barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka badda cas 24 TV waa weelka waxaa aad tabaysay.